fadlan soo booqo barta ciyaaraha, subscribe saar oo rukumo adigoo taabanaya gambaleelka si ay kuu soo gaaraan warar xiiso leh, sheekooyin fanni ah, iyo weliba dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee kubadda cagta. Ku tixnow mar walba oo saaxiibkaaga ka dhigo channelka Barta Ciyaaraha. Maalin wanaagsan ku soo dhawaada Barta Ciyaaraha iyo muuqaal cusub. Hazard wuxuu sheegay Messi iyo Luka Modric inaysan u qalmin abaalmarinta Ballon d'Orka. Abaalmarinta Ballon d'Or ayaa la isku diyaarinayaa bisha soo socota ee December, iyadoo ciyaaryahanno muhiim ay u sharaxan yihiin kuwaas oo wacdar ka sameeyay tartamada Yurub iyo sidoo kale koobka adduunka ee 2018 la soo gabagabeeyay. Weeraryahanka kooxda kubadda cagta Chelsea iyo xulka qaranka dalka Belgium ka Eden Hazard ayaa waxaa laga weydiiyay ciyaaryahanka u qalma inuu ku guuleysan karo abaalmarintan. Hazard wuxuu sheegay hadalheynta badan ee ka jirta suuqa kaliya waa Hazard wuxuu sheegay hadalheynta ugu badan ee ka jirta gudaha kubadda cagta inaysan ahayn mid sax ah, sababtoo ah dad badan ayaa aaminsan Luka Modric inuu qalmo abaalmarintan, balse Eden Hazard uu diiday wuxuuna sheegay Kylian Mbappe inuu yahay ciyaaryahanka u qalma ku guuleysiga abaalmarinta Ballon d'Orka oo weliba kaga mudan yahay xiddigaha kale ah Messi iyo sidoo kale xiddiga lagu magacaabo Luka Modric. Hazard uu ka soo horjeestay in Messi iyo Modric ay yihiin xiddigaha u qalma ku guuleysiga abaalmarinta Ballon d'Orka, taas beddelkeedana wuxuu sheegay Kylian Mbappe in biladan uu mudan yahay. Xiddiga u dhashay waddanka Faransiiska ayaa wacdar ka sameeyay koobkii adduunka ee 2018 lagu soo gabagabeeyay dalka Ruushka. Sida darteeda, maadaama xulkiisa uu la qaaday koobkaasi, Hazard wuxuu aaminsan ciyaaryahankan sida uu ku soo baxay kubadda cagta si ay niyad fiican ugu noqoto in la siiyo bilada Ballon d'Orka maadaama heer fiican uu ku bilowday. Mbappe ayaa sidoo kale dhaliyay 7 gool koobkii adduunka ee 2018. Sida darteeda, taas waxay ka dhigan tahay xiddigan in saameyn xoogan uu ku yeeshay xulka qaranka dalka Faransiiska iyo sidoo kale kooxii uu soo maray ku jirta Monaco iyo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain.